ku xignow badda cas 24 tv gudoomiyaha gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo hawlo shaqo ku soo gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay xaaladda guud ee haatan ku sugan yahay gobolka Salal gaar ahaan degmada Seyla isagoona sheegay in guud ahaanba gobolka Salal xaaladda amni ay tahay mid nabadgelyo ah gudoomiye Mawlid Maxamed Nuur oo ugu horeyn arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim guud ahaan gobolkii Salal waa nabad mar labaad gobolkii waa barwaaqo alxamdulillaahi rabbil caalamiin roobab badan baa sanadka ka da'ay roobabka ka da'ay waxa keenay in xoolihii oo dhan usoo qululaan gobolka Salal xeebtiisa alxamdulillaah gobolka xaaladiisu maanta way fiican tahay xaaladiisa nabadgelyaad baa fiican tahay geesta kale bada saaxiibka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo aan wax ka weydiiyey qaabka ka maamul ahaan ay u diyaar garoobeen xanuunka ku haya dunida ee coronavirus daama uu gobolka Salal xuduudo kala duwan la leeyahay sida Jabuuti, Yemen iyo Itoobiya ayaa waxa uu bada saaxiibku sheegay inay ka maamul ahaan iyagoo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland u diyaar garoobeen gudoomiyaha gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo mar kale arrintaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim gobolka xaaladiisa xanuunka waa laga diyaar garoobay Ilaahayna waxaanu baryaynaa dad Islaamaan nahayna Ilaahay noo keenin dekulli Islaamkana nadaafadda ku waajiba mar walba xanuunkana badi nadaafadda lagu soo gabagabeeyay dawadiisii inta badan bada saaxiibka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur ayaa sheegay inuu haatan ku sii wajahan yahay dhammaan baa xuduudaha gobolka Salal ee Soomaaliland la wadaagto wadamada jaarka isla markaana uu kormeero ku soo mari doono dhammaan baa goobahaasi waa Jamaal Cumar Tubeec telefishinka badda cas 24 TV magaalada Boorama